halkani waa isbitaalka gargaar ee magaalada Lascaanood waxa saaka duqeymo toos la soo yartay ciidamada maamulka SNM ee ku sugan duuleedka magaaladaasi wali waxa socda hoobiyaasha ay la soo yeeganayaan goobaha muhiimka ah ee magaaladaasi Cabdisalaam Muusesi oo ka mid ah kana shaqaynaya gargaar hospital ayaa saaka duqeymay sidoo kale Cabdisalaam ayaa ka mid ahaa ruweynaha duulaha Cabdi Ibraahim Cabdiqaadir Shabaan warbaahinta kamshaale Lascaanood